horyaalka soo dhawaaday calaamadda media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo Mandheera galay isla markaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya Mandheera oo dagaal qalka qarka u saaran kadib markii ay galeen ciidamada Soomaaliya isla markaasina halkaasii ayaa qeyladaan xooggan kasoo yeertay magaalada Barasaabka magaaladaasi Barasaabka magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay soo gudbeen dhankooda isla markaana xiisadda ka dhaxeyso ama ka dhex ogon dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay halis ku hayso Mandheera isla markaasina shacabka halkaasii degan ay khalqal xooggan soo wajahday Cali Rooba ayaa sheegay in qabsashada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Hawo ay soo barakicisay ciidamada Jubbaland kuwaas oo u soo baxsaday haatana ku sugan Mandheera isla markaasina cabsi xooggan ay ka jirto si kastaba ha ahaatee Cali Rooba ayaa waxa ugu digay in halkaasi dagaal xooggan oo ku dhex maro ciidamadii Janan oo hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ceyrsanayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isna la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya xadkana leh Soomaaliya magaalada Beled Hawo xadra leh ciidamadii soo cararay waxay u soo gudbeen Kenya waxayna hadda ku sugan yihiin gudaha Mandheera tani waxay halis amni oo weyn ku tahay shacabkeena ayuu yiri Cali Rooba oo la hadlayay golaha Mandheera isla markaasina digniin xooggan u diray qolyaha iska soo horjeeda maamulka isbitaalka weyn ee Mandheera ayaa heegan la geliyay si ay wuxuu yiri si ay ugu diyaar garoobaan inay u gurmadaan dhaawacyada haddii dagaal uu ku dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri si kastaba ha ahaatee isbitaalkani ayuu ku tilmaamay inay heegan weyn galaan haddii labadan ciidan ay isku dhacaan dhaawacyada dadka shacabka soo gaara in aan ku daaweyn karno isbitaalka weyn ee Mandheera arrintani kama sii aamusi karna ayuu yiri inkastoo aan qadarinayno mowqifkii dowladdeena ee ku aadanaa xiriirka Soomaaliya haddana ma aqbali karno halista ay wajahayaan shacabkeena waxaana dowladda ka dalbanaynaa ayuu yiri inay arrintani si wanaagsan iyo si degdeg ah ula tacaasho ayuu yiri Cali Rooba taas oo ula jeeda dowladda Kenya Cali Rooba ayaa ka digay in Nairobi ay mas-uul ka noqonayso ama mas-uul ay ka noqon doonto haddii dhib uu soo gaaro shacabka Mandheera isla markaasina dusha ay saaran doonto madaxda Nairobi fadhiya isla markaasina haddii aan hadda aysan ka hortagin xaaladan imika cakiran waxaan ka codsanayaa dowladda inay sida ugu dhaqsaha badan magaalada uga saarto ciidamada Jubbaland si loo nabadgeliyo Mandheera xaaladda waa ay sii xumaanaysaa waxaana qarka u saaranahay dagaal weyn oo shacabka waxyeeleeya ayuu yiri Mr. Cali Rooba hadalka Cali Rooba ayaa imaanaya iyadoo ay horey ay ugu jirtay cabsi laga qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gudtaan xuduudda si ay halkaasi uga soo qabtaan Cabdirashiid Janan 28-kii Janaayo kasoo baxsada magaalada Muqdisho isla markaasina ilaa iminka lagu daba joogo oo halkaasi ay ciidamo aad u fara badan hareeyeen magaalada Beled Hawo si kastaba haatee xiisadaas ayaa cad isku shareertay wixii wara kasoo kordhay dib kala soo calan sida media fadlan nala joogo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliilay talaabadii uu xalay qaaday madaxweyne Farmaajo isla markaasina afka cid u geliyay iyadoo barta bulshada ee filla Soomaaliya xalin lagu baahiyay qoraal uu madaxweyne Farmaajo uu xilka uga qaaday taliye ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeya guuda Maxamed Cali Bariisi ayaa waxaa durbaba kasoo dhashay falcelin iyo daliilo ay madaxweynaha ay u soo jeedinayaan siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasaddiisa madaxweyne Farmaajo isla markaasina la leeyahay isbeddelka badan ayaa keenaya guuldarada Farmaajo taliye Bariisi ayaa xilkaasi loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadii 2019 wuxuuna xilkaasi hayay in ka yar 5 bilood taasi oo dhalisay in lagu dhaliilo madaxweyne Farmaajo isbeddelada joogtada ah ee ku sameynayo xoogga dalka ciidamada dalka Soomaaliya isla markaasina ciidankii ayaa jahwareer ku dhacay hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta arrintani ku dhaliilsan madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa rasmiga Facebook waxa uu ku sheegay in aysan sax ahayn isbeddelada joogtada ah ee ciidanka lagu sameynayo iyo in loo hanjabo mararka qaar ayuu yiri waa markii lixaad uu madaxweynuhu beddel ku sameynayo hoggaanka ciidamada dalka Soomaaliya sax ma ahan uu yiri in ciidanka beddelada joogtada ah lagu sameeyo marna loo hanjabo marna howlo farsamo diiwaangelin iyo fayl u sameyn xafiisyada madaxa looga dhex faano ayuu qoraalkiisa kusoo yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sheegay in ciidanka uu baahan yahay dhiirrigelin iyo lagu booqdo furimaha dagaalka si joogto ahna loogu warqabo qoyskooda ayuu yiri ciidanka wuxuu u baahan yahay in la dhiirrigeliyo in loo muujiyo hoggaanka lagu booqdo
furiimaha dagaalka laga warqabo qoysaskooda loo diro aqoon kororsi laguna abaalmariyo nafurintooda, ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. Si kastaba ha ahaatee, cabdiraxmaan cabdishakuur warsame keliya ma aha, siyaasiyiin kale waaweyn ayaa ku dhaliilay madaxweyne farmaajo arrimahan ciidamada oo mar kasta in ka yar 4 biloodkiiba uu bedelayo saraakiisha ugu sarsarayso. Haddaba sargaalkan la bedelay ayaa meel fiican howlihiisa sii waday, waxaana imaan doona mid cusub oo kow ka bilaabaya, asigoona fahminne xilki ayaa laga qaadi doonaa. Sheekadaas oo jahwareer ku noqotay ciidamada u dagaalama qaranka Soomaaliya, islamarkaasina naftooda huro, ayaa mar kasta ayaga dhibsaday isbedelka joogtada ah, mar kastana uu imaada nin cusub oo kow ka bilaabaya. dhinaca kale, maxaa ka jira in madaxweyne xaaf uu la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya xog laga helay ayaa soo bixisa. Maamulka galmudug ee garabka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle xaaf ayaa riyo been ah ku tilmaamay warar ay sheegayaan in baraha bulshada ay ku faafiyeen xubnaha xoogaga wadaniyiinta ee filla Soomaaliya, kuwaas oo ahaa madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle xaaf uu tanaasulay maamulkii dhawaan loogu dhawaaqay magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana uu tagayo magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo caleema saarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor, taasna lagu tilmaamay mid riyo ah. afhayeenka madaxtooyada galmudug ee garabka madaxweyne xaaf Maxamed Xasan Sahal Faynuus oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wararka ka soo baxaya filla Soomaaliya oo lagu marin habaabinayo bulshada galmudug. Waxa uuna sheegay in madaxweyne xaaf uusan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb, uu xusay inay afduubantahay dowladda federaalka Soomaaliya. afhayeenka ayaa xusay inaa aqoonsanayn maamulada ka dhisan magaalada Dhuusamareeb, asagoo intaasi hadalkiisa sii raaciyay in madaxweyne xaaf uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee sii hayn doona xilka ilaa uu waqtigiisu dhammaanayo. dhanka kale, afhayeenka madaxtooyada galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan munaasabad caleema saar ah ku qaban karin magaalada Dhuusamareeb, maadaama ahlu sunna ay wax ka maamusho. Waxa uuna intaasi ku sii daray in dhammaan dhaqaalaha dowladda ay galmudug ay ka wado ay kuwa sharci darro a tahay, islamarkaasina dhaqaaqyada halkaasi ay ka wado maamulka qorqor ay tahay sharci darro, ayuu yidhi afhayeenkaasi. saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne xaaf uu wada hadallo kula jiro dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu qanciyey inuu tanaasulo maamulkiisa magaalada Kaalkacyo. hadalkaasi oo madaxtooyada Kaalkacyo ku tilmaamtay mid riyo been ah oo lagu marin habaabinayo shacabka gobolka reer galmudug ayaa yidhi. si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa cirka isku shareertay, islamarkaasina macquul ma ahan ayuu leeyahay in madaxweyne xaaf oo uu tanaasulo qorqor. dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina xiisad xooggan ayaa halkaas ka dhalatay. ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weheliyaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanada duleedka ah degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina dagaal ay diyaar u yihiin. saraakiisha ka howlgalaya hogaaminaysa ama saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxa ay maalin ka hor sheegeen in howlgalkani ay dhowr tuulo kula wareegeen, sidoo kalena ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kale kaga wareegaan ama ka saaraan degmada Jamaame oo ah meel aad muhiim ugu ah. taliyaha guddada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanle sare Maxamed Xasan Bedel, ayaa sheegay in howlgalkaasi ay intiisa badan guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay sii wadi doonaan hadu aleydmo, ayuu yidhi. isagoo la hadlayay taliyaha warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qorshahoodu uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, islamarkaasina gebi ahaanba ay xureeyaan meelaha ay ka sugan yihiin Al-Shabaab. wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi oo halkaasi si weyn looga dareemayo, islamarkaasina ay doonayaan inay cagta ciidda mariyaan qolada lagu magacaabo Al-Shabaab. si kastaba ha ahaatee, Jubbaland ayaa sidoo kale ayna dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka Beled Xaawo, islamarkaasina ay doonayaan inay halkaasi iskaga celiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dadashay gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa la leeyahay keliya waxay la dagaalamayaan Axmed Madobe ciidankiisa, halka qaar ay sheegayaan inaysan halkaasi ciidamada u tagen inay Axmed Madobe la dagaalaan, laakiinse ay u tageen inay ururka Al-Shabaab gobolka Gedo ka saaraan, islamarkaasina halkaasi ay gebi ahaanba soo xureeyaan. halkaan iga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog, warar xiiso badan ayaa inoo soo socdo. wararkii ugu waaweynay maanta oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. haddii aad horey noola joogtayna, fadlan laag inoo saar oo commentka noogu reeb wixii faahfaahin ah. Calan Sida Media.